maanta waa maalin runtii aad loo farxo waxa kale farxad weyn leh halkan inaan nimid inaan furno xero cusub oo ciidan oo loo dhisay ciidamada danab sida gaarka u tababaran dhismaha xerada lafteeda waxa ka muuqata soo noqoshada iyo dib u habeynta dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qof walba marka shaki ka qabay in qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dawladnimadii ay soo noqonayso iyo cid walba walwal ka qabtay maanta ayaa dhiirigelin kuugu filan maanta ayaa tusaale ku ah in dawladnimadii Soomaaliyeed ay dib u yeegleelmayso waxaan rabaa inaan idiin sheego rajadii Soomaaliya iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed waa idinka rajada hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo carruurteenna waa idinka si dawladnimo loo helo waa in la helaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ogolaatay inay naftooda iyo dhiigooda bixiyaan inaad ballidoogla dhex joogtaan wareerihiinni ka soo tagteen oo halkan laydinku tababaray waad u labisantihiin in habeenkii saqda dhexe intaad kacdaan aad beegsataan cadow aad ka ilaalinaysaan hooyooyinkiin aabbayaashiin walaalihiin iyo carruurihiinna waxay la mid tahay inaad ogolaateen inaad bixisaan dhiiggiinna oo aanay dad badan ogoleen inay bixiyaan taas waa ku mahadsantihiin dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda aniga ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna abaal weyn ayaan idinkaga haynaa waana ku mahadsantihiin intaas ka sokow waxaan mahad celinayaa dhammaan dadka arrimahan nagala soo shaqeeyay gaar ahaan dowladda Mareykanka oo runtii na garab istaagtay maantana aanu nimid inaan xero cusub oo malaayiin doolar lagu bixiyay aan furno xeradii koowaad oo si dhab ah loo dhiso oo kumanaan ciidamo ay ku noolaan karaan kuwaasoo badanna aan rabnay inaan dhisno haddii Ilaahay yiraahdo waa maalin aad loogu farxo sanadkii xoogaagii aniga madaxweynuhu aan waddanka mas'uul ka ahayn howlaha hor yaallay waxaa ugu weynaa hadafyadooda in ciidamada dib loo habeeyo waa tan kaliftay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka soo guuray dila Soomaaliya uu soo dhex dego wasaaradda gaashaandhigga waa tan kaliftay inaan mar walba niraahdo waa in ciidamada xuquuqdooda la bixiyaa waxaan rabaa inaan idiin sheego sida aad rabtaan naftiinna inaad u bixisaan ayaan aniga iyo madaxweynuhuna diyaar u nahay nafteenna inaan u bixinno waxaan rabnaa inaan idin garab taagnaano idin siino xuquuqdiinna waxaan rabaa inaan idiin sheego idinku haddii aad soo celin weysaan qarannimada Soomaaliyeed cid soo celinaysa ma lahan idinku ma qabiil baa tihiin ma qabiil baa tihiin ma qabiil baa tihiin idinku soo ma idina qarannimadii Soomaaliyeed iftiinkeedii idinka ayaa laydinka rabaa inaad cadowga dalka ka xoreysaan waxaan idinka rabaa inaad ogaataan dawladdiinna oo idin garab taagan tahay qarannimada qof iyo laba iyo saddex isu tagtaa soo celiya wiil iyo gabar istaagay oo yiraahdo ma aqbalayna sidii hore soo celiya kuwa yiraahdo qabyaaladda ma aqbalayna soo celiya kuwa yiraahdo hooyooyinkeen ma aqbalayna inay cadowgu beegsadaan ayaa soo celiya ha aqbalina musuqmaasuq ha aqbalina in xoolaha dalka lagu tagrifalo ha aqbalina qabyaalad mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iftiin ayaa ka muuqda iftiinkina maanta aan u jeedaa waa idinka horteeda taagan waxaan ka codsanayaa inaad ku fikirtaan dhalinyaradii da'diina ahayd oo waddanka cadow iyo gumeysi ka soo xoreysay inaanay lahayn tababarka idinku aad leedihiin inaanay haysan dhaqaalaha haysataan inaanay haysan isgaarsiinta iyo qalabka iyo agabka haysataan laakiin waxay haysteen qalbi bir ah ay ku dheehan tahay wadaninimo iyo Soomaalinimo intaasaa laydinka rabaa idinka ayaa laydinku jiifaa